وزير وشركات انترناشونال ومركز كوباد وطن كتمد وحي وضمان وضمان كلها هذا هي نيروبي وكلا حفيز تنزانيا حفيز دبي حفيز نيجيريا حفيز ساسا وقيد وحي حسين يعني سومال لاني مادان وعنا مركز كوباد وأنا فرحتنا أهما أنت هنا تيم كان سو جامي هذا أن كانوا. يا بديس كينيا. كينيا إنديان. We used to have in Somaliland Indians, very huge community. Well, still finding them. You better come here. Soon. إن شاء الله. شركة عالمية 247 تاج يولي بروتشي أو شركة عالمية هي كسو قيب جلي Somaliland ACT كسو كدعي هوتيل ماسور. ee magaalada Hargeysa oo socon doona 8da bisha ilaa 9ka Agoosto shirkadahan caalamiga ah ayaa ku soo bandhigay adeegyo caalami ah oo waddanka looga baahnaa adaba gudoomiyaha shirkadahan oo arintaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu yiri waxaan ka qabgelinaa xarunta ICT conference ka Somaliland kaas oo farxadna u tahay maanta inaan tiimkan ay ka soo qayb galaan xarwadan shirkadan waa iyo shirkad kale Ruji Lira 247 iyo Ruji waxay ka qayb galeen xarwadan basecode inta wax weeyaan Nairobi حفيز كليه نيجيريا يو دبي يو تنزانيا مركا دتكين مركا هراء واحد كل حريري سنين اس ديستنس هذا واحد دنانة يعني ودن كي معدان ورشون تكنتي كسي بلاريان سدوا كلا واحد دنانة يعني بابلي كوفرمنتس كا يعني دولة ده يعني ماركت يعني كيش ليشان حرير waxay ilaahay bixinayaan waxa kamida cloud service ka sidoo kale waxay bixinayaan cyber security ga network monitoring ka call centerada iyo wax tir badan oo ma aragtay aad looga baahan yahay taas awgeed hada teamkan garab jooga waa waftiga imid waana farxad markale in Somaliland international community ay yimaadaan garabkayga waxa taagan Karina oo ah marketing manager ka shirkadda basecode ee yahay Kenya ayadana waxaan siin doonaa inay kaadasho My name is Karen Maina. I head the marketing department for 247 Tech. We are a technology integrator and service provider headquartered in Nairobi, Kenya. This is our first time coming to Somaliland ICT conference. We are very excited to be here, to be part of the journey of digital transformation for Somaliland and building a sustainable infrastructure. We're looking forward to working with different stakeholders in the company. And as this is us cementing our relationship with Somaliland and launching our services here. We're looking forward to meeting different people, working with different companies. We are headquartered in Kenya, but we have we are across different countries in Africa, Kenya, Tanzania, Nigeria, Rwanda, and now we are in Somalia, and we're looking forward to doing big things with the people of Somalia, Somaliland, and we're very excited to be here. Hi, my name is Hong Wu. I am working for Ruji Networks. I'm very excited to come to Somaliland together with 247 Tech. Today we're going to officially launch Ruji Networks in Somaliland. Maybe some of you have never heard of what's Ruji Networks. Ruji is a leading ICT vendor from China. It's an established brand since 2000. Ruji focuses with the private and public sector, both for SMB and enterprise. Together we also serving the leading ISP providers across the globe. We believe Ruji will provide the best solutions for any size the ICT business. And we hope together have a great business with 247 in Somaliland. MashaAllah, so do wada. Lajanka, shirkat da Telesom, mahmil wahil ku diyaarisay. adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121